ugu yaraan 72 qof ayaa ilaa iyo haatan la xaqiijin lagu dilay rabshadaha iyo boobka ka dhashay xariga madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma oo lagu xukumay 15 bilood. hadalka soo baxay booliiska saqdi dhexe ee xalay ayaa lagu sheegay in 45 qof lagu dilay gobolka Gauteng iyo 27 kale oo lagu dilay gobolka KwaZulu Natal. 10 qof oo kale ayaa ku dhintay isbuurasho habeen hore ka dhacay dhismo ganacsi oo ku taala magaalada Soweto oo u dhow magaalada Johannesburg. qaraxyada mashiinada lacagaha lagala baxo ee ATM-ka iyadoo dibadbaxyaasha ay doonayeen inay jabsadaan kuwa kalena ay ku dhinteen toogashooyinka kadib. rabshadaha iyo boobka ka socda dalkaasi waxay bilowdeen Khamiistii la soo dhaafay kadib markii la xiray madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. waana markii ugu horeysay ee taariikhda dimuqraadiyadda dalkaasi ee madaxweyne hore la xukumo loona gudbiyo xabsiga.